صدق صدق أنا سياسة نقوم تلسي نقوم تشتري تقول سيرو دافعك هم أنا قلت دعمة دي تروكسي كرسي سوى سكعت كي سيرس رب أودي تا أحمد عبد الجابي يوم قدوميه دعمة تروكسي قبل كتقدر وتلفيش كسي بيا وجوه رمي مجال ذا برعة عياش شجعي نسكع السلا إسلام أركان أو كتري حلكي قدوميه نمو أو كهية دعمة سي gudoomiyaha ayaa arintaasii ku sababeeyay culaysyo fara badan oo kala kulmay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Sulub iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Xoday gudoomiyaha ayaa ugu baaqay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland inuu ka dhaxbaxo arrimaha reeraha isla markaana uu shaqeeyo qaranka waa kan gudoomiyaha Xamse oo ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale runtii dikii ugu wataliyay dawladda ee wasiirka ahaa ee Saciid Sulub aan u sheegaya iyo niman burco jooga oo maalmaha hambe la kalifayey oo dad gaara kalifayeen oo marba magaca reerka sheeganaya oo la yidhi TV-yada ka hadl oo hadlaan inaa Sulub taageera runtii maamaha Soomaaliyeed baa tiraa maana tu khayaal kursada wax kale kuma tirsatay rabaa go'do tirsada horta waxa weeye dadkaas loo matalaan waxaan ka oo gudbiya anigu de degmadii Turuqsi kursigiisa wal iskaga tagay Saciid Sulub awadi waayo de anigu dowladda ma kan u shaqeeyo waxaan u shaqeeyaa waa de siyaasadda lagu xukumo wasiirka arrimaha gudaha Saciid shaqadiisa buu garan waayay Saciid Sulub shaqadiisa buu garan waayo oo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ma aha inuu kolba aniga igu yahay aamaan TV yada ka hadal ii guul wade dhadhamaraac noqo oo aniga ii dhadhamaraac haddaan ciid aamaan iyo waxaan aamaan lahaa dee dowladdu waa dowladdii abtiyaashay abtigii baan aamaan lahaa oo aniga guul wadan lahaa waxaan leeyahay Soomaadu waxa tiraa aboorku way hawl yartay inuu ku dulmaraa sheegala aboorku inuu ku dulmaraa marka inagoo bilaabayna wuu dulmaraa aboorku habeenka laga soo wadaa inaga dul dhisto aboorku inuu dulmaraa inaga dul dhisto waa adagta laga soo dulmaraa way oo fuutay waxaan leeyahay Saciid Sulub inaad marba dad kalifta oo aad ka hadlaysa way ku fuutay laakiin se suurtagal kuma soo ciyaar kale gogoyso oo aad ku durto dadka oo dhashay oo leedirka aad kala fogeyso aadna xal ka sheegayso odayaal daraato la hadlayo baasoor lagu ururiyay waxaan leeyahay la soo kalifay nimankii mugooda baa ahaa maalin casu warqado yar lagu qaadaa halkaa ka cun oo ku hadal ayaa dara weeyey waxaan leenahay anagu madaxweynaha aflagaadeen mino wasiirka arrimaha gudaha aflagaadeen mino laakiinse waxaan leenahay Saciid Sulub yanin halka oo bravo jooga oo dadka u raaxo kolba hoteelay geege war magaca reerka maanta halka aad geeseen idinka ku dhiman maayo laakiin idinka dhintay maanta dowlad xawaaraana waxaan leeyahay laba euro waraaba ayaa shiishiday mid baa mid lacag ka doonayay dhagax aan buu la dhacay markii dambe ayaa lagu warwaa maxaad ku shiisay walaalka ma shiiday hadaan doonayay aan shiido oo ku dhufan lahaa ee wanaag marinay sidoo aradii dadkii xabaalaha kugu yimi dee way ku xigaalnima maxay tahay ee ku tuturiya dhaqanta ee kuma dhufanay laga saatay ay doonayaan ku dhufan aad baa lagu dhufan dhagax baa seegtay wax kuma baa lagu dhufan waxaan leeyahay magacayaga ma aha maalin dowladda oo yaala soo kalifo la hadla oo qadar loo qaado siyaadna waxaan leeyahay wasiir walbada shaqadiisu haysta shaqadaadii waad garan lahaday siciidow shaqadaada garo maata arigii iyo xoolihii xaaladooda iyo xanuunada haysta inaad ka shaqeyso weye inaad ka shaqeyso maaha xigaarka marba inaad tiraahdo nin buraa jooga io uruuriyo aniga amaana io maatada ka hadlasid waxaan leeyahay siid
مسؤول بات هاي تابدو أتلقى ترى سامح هو كفرنت لكن سماها إن السكان على كذا قطع فرعو يو بيش على كذا تشدو أزمر بأفريقيا لفتوا ترى تفيه دكالو وأنت هسيد بان تغرسن سما فارح نور تريبه هلا جاي نيكو حكينا هلا كذا قالوا نيكو كذا إن تاسوارنا هلا وطا صد الصنارات على السياسة نقوم بتلسي نقوم بتشدي تقول سيرو دافعك هاو وسيرانك هاو مدافع هو حتهاي ولا لوجادي ما تنا هراغا كي ولا لوجادي غورت هدون تادوك فه بحالة يا هاي تمسك كي أتاغليت هو ده أنا كشيء مني عمل كاو يوم شيء هذا سدري يسته سيد ولا سدري يسته أحمد محمد إبراهيم بقرة CBA TV برعو